iyada ku beegan tahay sanad guuradii 2020aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay 18kii May ayaa maanta magaalada Berbera waxa looga xusay habkii madaxweynaha Soomaaliland hore u soo jeediyay shacabkiisa inay u xisaan 18kii May oo ahayd in lacagta kulayna loo ururiyo dadka ay abaaruhu haleeleen deegaanada Soomaaliland ay ku haleeleen abaaruhu mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera oo hoggaaminaya dhalinyaro mutatawiciin ah oo lacagtaasi ururinaya ayaa waxa ay marayeen shaaracyada iyo suuqyada dhaqaaqaan oo hawshi fuliyaan gudiyadeenna oo ah gudiyo xoogan kala kooban dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Saaxil ee hal qodob oo dardaaran un baadin siinaynaa waxa weeyaan dardaarankeenna waxa weeye seena horeba ugu wada hadalay in hawl adag inay sugeyso inay Berbera ay meel xeeba ku taal oo xagaagii bilowday in kulayl badan iyo culays badan idinku dhici doono in dadka qaar idin dood idin diidi doonaan ama idin aflagaadeyn doonaan ama idin maagi doonaan waxaa soo dhaweyn waad kaysanaynaa annaguna waanu idin garab taaganay oo waanu idin la lugaynaa oo waanu idin la shaqaynaynaa ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan dadkeena abaaruhu saameeyeen ee culayska badana haysto sidii wax aan ugu qaban lahayn inaga oo ka jawaabayna codsiga jamhuuriyadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxa weeyaa waa inaanu adkaysano dadka walaalaheena ah ee maanta aynu u gurmanaynaa waa kuwii shalay aan inaga xoyo nooga baahneen kuwiinu gurmanaynaa ee aynu leenahay qof walooba jeebka gacanta geli waanu leenahay qof walooba isbaad aynu dib u xoolayne waa kuwii weligoodba waxay taraan iyagu mooyaane aan waxbaan aaniga xaggooda leegi jirin waxaa la doonayaa inaynu nageyno oo aynu dib noloshoodii u dhisanno oo aynu quluubteenna ka saarno inay cidi dibadda inooga soo gurmato ama hay-adaha isku sheegan ama dowladaha isku sheegaane inaynu inagu isu gurmanno oo sida diinteennuna farayso ay qof walba walaalkii wuxuu ahaayo uu dib ugu celiyo ee dadkiisa ku barakacay dad iyo duuyaba ku barakacay abaarihii waddankeenna ka dhacay iyada oo aynan ahayd dadka dhibaatadu gaadhay in la kulo maanta inaan dalbaadegno laakiin aan dalbaadegin la dayn oo calaamadihii iyo shirarkiina ay socdaan oo gacanta laga wado dhaqaalihii dadka lagu kabayana la bilaabayo hawshoodii lagu guda jiro shacabiga Soomaaliland meel kasta oo jooga guda iyo dibadda waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo ciid wanaagsan waa 18 guuradii May 26 guuradii May aad iyo aad baan meel kasta oo joogaan u salaabayaa Mubaarak Nirig Star TV Berbera.